هذا هو تغانا فرق هو دحيه ان نوعيه كل دون اريسكا ان اسوسييتيف اري اندكس اري سدو كلا تن او اه ملتي ديمشنال اري ملتي ديمشنال اري ان حد كفهم غيرتا ان اري ان هرا اي تا اندكس اري تن كلنا اي تا اسوسييتيف اري كلا با اري مش دحغلني تن وتو غرسي 10 كو قادني تن واتي لبان واينو سوء العلني سو قاب كانو ويل لاينو واني كو شيغي marka ugu horeysa aariga kowaad baa ka fogaysa indexed maadaama ay tahay indexka 0 oo aariga ay ku jirto taas indexka kowaad waxa ku jirta taas indexka labaadna tan hoose ku jirta soo hadaan rabo maadaama ay tan indexku ibraad ku jirto ee titelkeeda saasoo kan lagu yeeraya id-ga hadaan rabno saasoo kan lagu yeeraya soo hadaan refresh kareyno titelku soo baxay id-ga soo baxay hadaan talabaad rabana halkan waxaan ka dhigayaa 1 aad shaqada iyo ID-geedu ah labo. Okay, sidee aan soo loop gareyn karnaa hadaba? Let's say waxaan sameynaynaa H1 oo ah howl maaray H4 ka soo sameynaynaa PHP da hagaa iska xireyna. Okay. Intan iska saareyna. Aan u baahanahay kan UL iyo list crew. Amaba UL kaas iniga daahada aran xogtu yarano soo xalayna php wafurina xalayna soo halka waxa ku jeedaa inaa meel kale duwan php da ku xiri kartid kana furi kartid soo xalayna hay for each arigid magacidu maxaa ahay ta sare hawlo ayaa la oran jiray oo ah indexed key as hawl oo ah arigid ku dhex jira hawl soo inta markaa sameysid aad u furfurtay ariga weyna inaad u kala qaybisid hawlo kabaad aadayn aan tusaalahan echo waxa soo saarta hawsha koowaad ee titlekeeda waxa soo baxaya ka for each kan iyada tiradii ku tirinaysa sida shaqadii for loopki wixii oo dhan bisu loop garanaysa soo mid walba ku saarisa titlekeeda aan u dhaxaysin kana kore break line oo php ilaa html soo hadaan refresh kareeyo howl maareeyo waxa joogay saddexda howlada ay soo saartay soo saddexda howlada mid walba title ay soo saartay mid walba id-geeda hadalna saas mid walba id-geeda soo saaraysa soo hawshay deena howlihii u kala furnay indexed array-gi aanu ka furnay associative array nagu ku soo bandhin xogti for each soo waxaan uga faa'iideysan karnaa marka waxaan uga faa'iideysan karnaa inaan loop-kan bartayso ku xino xagana ku xino php loopkeena halkan ku xidhno waxaa la leeyahay halka galaya inay noqon html so we don't need this break line waxaan u baahanahay kaliya li list group halkan li ayaan xidhayna so waxaan leenahay php equal tan waa iniga horeba soo sheegnay equal kaasi waa echo uma baahnid so waxaan leenahay howl title single quote istimaa kartaa sidoo kale double quote waa istimaa kartaa for each loop ka definition aan ku soo sameynaa ul furna oo ah an order listi ama ol oo ah an order listi hadii aad taqaanay html php dhigidan ayaan ku sameynaa ul kan xaganaanu soo gelinaynaa okay wixii waxaa laala php na ul kaas ayuu dhex gelayaan list group so waxa uu soo baxay wixii qaab listi ahaana intana dheeraad inagu ah uu baahnay maadaama aynu halka ku soo xidhnay php deeni halkan ay ka xidhan tahay okay so hadda waxa haysta list of tasks hadda task kale ku soo daro oo id geedu yahay tusaale ahaan 4 oo lahanu ku noqo schoolka already halkan ka soo baxaysa ugu baahnin inaynu gaar u sameyno soo inta markaa sameysid waxa u baahan tahay if here statement ku dari kartaa haddii inta xataa inaa halkan ku dirtid hawshan inay dhamaatay iyo in kale oo completerkii aad ku dirtid ama id-geedii aad ku dirtid laakiin intaas casharadana dambe aynu ku soo baxayna adeegyada.